gudoomiye waxaan kaaga mahadcelinayaa sidii aad u timid baarlamaankan dardar hor la ayaad gelisay waxaad xor noo siisay inaan codka iyaga annagoo ku hadlayno codka shacabka aan niraahno taariikhda ku xusaysa xantu fulay xantii ma mooga soomaalidu waa taxadta waxaana loo sheegi jiray la yiraahdo gudoomiyaha dowladda wadata taa been bay noqotay waxa weeye waxa cadeynaya sida aad u daadinayso baarlamaanka xildhibaanada sharafta leh waxaan leeyahay gudoomiyaha isagana allo sabciyo allo mahadceliyo maasatiin